مسؤولين وسارة دولسي هوا دا سومالي لانا يمانتا وحي حلكي وسارة دا سكوري جينا وسيركا قاديد كي هورمارين تجدد كي ودوان مدحوينة هوسكي يا وسارة دا وغورنتينا وحا هالكاسي كهالي ماملاها مدار كارغيسا محمد يوسف اقاسمها قودة وسارة دا دولستا عمر سيد عبد الله آدن كواسي وكرشي كي هورماري دي اي سميين انتي اي ودا شقينيين وسيركي هوري وسارة دا سي فرحان آدن هايبي ورمدارهدا وقتيادي او خيلغو هربين بوتو او سابتن مدار كعاشمادا ايغال انترناشنال بوت سيدا كل لو ودا سوتان حكومادي هوري اي وقتيغيدا دوماداي اي مدخوين احمد سيراني وحاي لو وريغتاي تلادا دالكا iy maanta madaarka u marayo farqiga u dhaxeeya iyo halka maanta uu gaarsiisay yahay baan jecelahay inaan sawirkan ka bixiyo waxaanu xilka ay wasaaradda aanu madaarka la wareegtay madaarku waxa uu yaraatay nidaamkiisa haday noqoto mid sharci haday noqoto mid qaab ismeed iyo haday noqoto waxyaabaha lagu qiimeeyo madaarada adduunka ee loo yaqaan ka qalad compliance haba yaraatay aan dhameystirnay waxaan ku bilaabayaa wasaaradda dawladdu waxay soo waday 4 ilaa 5 sano ugu dambeeyay in la horumariyo xeer oo wasaaraddu ay isu beddesho aviation authority sida uu dhigayo xeerka kaawo iyo ayata iyo xeerarka dunida ka jira oo dhan adduunyada waxa ka jira wasaaradda gaadiidka ayaa jirta wasaaradda gaadiidka waxa hoos taga authority si aviation authority ugu muhiimsan yahay dalalka aad u waaweyna marka qaar kood waxay sameystaan airport authority marka maadaama inagu airportadeedu aanay badnayn waxa dalka iyo dadkeenaba ku filan civil aviation authority kaliya marka talaabada madaxweynuhu ku dhawaaq ku dhaqaaqay ee uu maareeyaha guud ugu magacaabay hay'adasi mid imi ka bilaabatay meeheena waxay mid 4 sano soo socotay hay'ada dawladda madaniga ah waxay hoos tagi doontaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo line minister ay u noqon doontaa sidee ugu tahay hay'adda road authority dhinaciisa waxa halkaasii ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda dawladda iyo hawada Soomaaliland Farxaan Aadan Haybe waxaanu tilmaamay waxyaabihii uu qabsamay intii wasaaradaasi hoggaaminayay sharaf weyn bay maanta ay tahay farxad ba xilku waa sunne waxa weeye markuu bilow jiro wax kasto bilow leh dhamaad buu leeyahay oo nolosha aakhira ahay wax kasto oo bilow leh dhamaad buu leeyahay dhamaadkaasa bilow hor leh u ah cid Ilaahay u garto waa mas'uuliyadaas waxaan maanta wareejinayaa waxaan ku dhawaaqayaa maanta inaan si rasmi ah u wareejinayo wasaaradii dawladda iyo gaadiidka cirka oo imika laga bilaabo noqonaysa oo imika noqonayso isu rogtay hay'adda dawladda madaniga ah iyo madaarada wasaaradaha ugu sareeya ugu tunka weyn bay ku jirtay qarankan wasaaradda irmaaha waxay maamulaysay 7 madaar oo ka Hargeysa ku jiro ka Barbare ku jiro Burco Ceerigaabo Laascaanood Kalabayn iyo Boorame intaas oo madaar oo shaqaalahoodu ugu ka badan yahay 400 shaqaalaha ku dhow yahay ayay maamulaysay ma hawl yarayn ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi xil wareejinta ahayd soo xidhay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdullaahi Abubakar Ismaana waxaana uu sheegay inuu xilku meertay yahay isna uu maalin maalmaha kamida wareejin doono isagoo xukuumadii horena ku amaanay horumarka ay ka sameysay madaarada dalka kale waxa jecelahay waxaan u joognaa xaflad waa sunna kamida sunniyasha dawladda xilka umaduna oo meerto maalinba qof baa lagu tijaabiyaa maalmaha ka mid ah insha Allah hadaan noolahay sidan oo kale ayuu mar aan ugu wareejin doonaa mas'uul ka mid ah mas'uuliyiinta Soomaaliland marka waa sunnaha dawladnimo inaanu maalinba qof lagu tijaabiyo inuu halkaa ka sii wado dawladdii iyo xisbigii kulmiye ee aan ka tirsana inay horumar ballaaran ay ka sameeyeen guud ahaan Soomaaliland gaar ahaan airport-ada Khalid Yusuf Hassan Fantastic Somali News TV Hargeysa